السلام عليكم اصحابتي نقالي كشور دواد يوتيوب شانل كين امير سبورتس فضلا هدي تامر كوري في جانل كسو بوقت سبسكرايب نوصار لايك تادي كومنتي قاقان واينو دير قلين ما انتان يوحا سوي ماني واركيني نيوز كاهاي كيليان امبابي يو اسمان دنبيل سيتوس ايو بلابين تاو باركو دي هالكي كيليان امبابي sheekii diis iyo xamaasadiis aad u kulleed halkaas ay ku soo dhamaatay oo uu ku qanacsan yahay heshiis ayaana laga saxay halkoo asiga rab inuu Real Madrid u daneeyo si bilaash uga biiro sheekadiisa halkaas ay lagu soo xiro hadda tababarkii ayuu toos u bilaabay halkaasii Bayern Munich Harry Kane asigoo suxun ku bilaawday kooxda oo koobkiisii ugu horeeyay kooxda la kowsaday laga qaaday waxaa aad iyo aad looga baqayaa inuu halkaas soo niyad jabsan horyaalka saas ku bilaabmo oo saas xirfadiisii iyo muuqisii iyo gool dhalintiisii oo halkaas ugu dhumo sidii laacibiintii ka horreysay ee halkaas ugu dhumeen Bernardo Silva wuxuu u saxiixay kooxda Manchester City ilaa 2 sano oo heshiis ah halkii oo Di Bruno ka dhaawacan yahay oona ilaa bisha koowaad oona ka qayb gali doonin horyaalka Premier League ha halkaasna asiga kooxda Muuse Cidlen oo garabkooda moona ka bixin wuxuu heshiis 2 sano ah asigana waa cagadahabka la waa saaxir kale inta meelan aadan caawin in laga dhiibo ka filin ayuu ka dhiibaa asigana laabki Renato Sanchez ee kooxda Paris Saint-Germain si toos ah ayuu ugu wareegay kooxda Roma oo heshiis qalinka ayuu ugu duugay heshiis toos ee Jose Mourinho ayaa u fiirsaday wuuna la soo wareegay ninkaas waa cabqari weyn waa nin taatikadiisa aan marnaba la fahmi karin kuwa kasoo horjeeda eena fahmi karin wuxuu sameeyay isbuuc hadda la soo dhaafay si cajiib ahayd kooxdi ka soo horjeeda asigoo ku hoggaaminayo kulanka oo karay rabo 7 iyo dhowr daqiiqo ayadoo kulanka maraayo ayuu wuxuu idoo dheesha tahay 11-11 ayuu laacibkiisa 11-aad inuu iska soo bixiyey ee kooxdan 11 ku jiraan marka laacib la soo bedelo laacib kale oo lagu bedelaa la rabaa halkaas laacibka soo yaabno ee lagu bedelaa dhihi rabo dhahay wax lagu bedelaa ma lahan fadhiiso oo halkaas kooxdu ku dheelsiiyey 11-11 waa cabqari aan innaba caadi ahayn halkaasi kooxda Manchester City daaficeedii dhexe ee Emerick Laporte oo la qaaday horyaalkeedii Champions League-ha ayay iibinaysaa waxayna ka iibinaysaa kooxdii Al Nassr the greatest of all time Cristiano Ronaldo ayaa rabo inuu dhankiisa u wareego oo rabo inuu daafaca kooxda loo adkeeyo waxayna sii tababaray kooxda isla fiiriyeen daafacyadii waxayna ka heleen Emerick Laporte wuxuuna heshiiskiisa loogu dhawaaqi doonaa daqiiqadaha soo aadan si toos ah heshiiskiisana waa 99.99 warkiisana waqtiga ugu dhow ayaa asigana si toos ah loogu dhawaaqi doonaa halkii ay toos ugu dhawaaqeen Al Ahli weerarkii waalid ahaa ee Neymar Jr. الأهلي مركي أغاذين ويريريهن أدق من كريستيان رونالدو the greatest of all time إنو نجوغن هريال كوذا وحي قوان كو غارين إنه كين سدان أي كان هل ويريريهن أو كريستيان رونالدو قول كست مركو دالي أو يعجع كديه كارو إن كست أوسن بجرين هل كي إكو حاها كالنت إكا لهيستان بانزيما يي فارمينيو هل كي أي كان هندل سوريغين نيمار أو أيذاني سدحذ كوحو كالنتو كوهو سيسو النصر إكا لهيستان نيمار بانزيما iyo Firmino halka ay heystaan Al Nassr boqorada Saudi Arabia Al Nassr ay heystaan the greatest of all time Cristiano Ronaldo famil keenana intaan inoo ka sii weynaado insha Allah Allah ka bari doona 2K-ne waqtiga noogu dhow coming soon let's go calaamada casaanta madaxa ka taabo gambaleelkana furo intaan muuqaalkan muuqaalka xigu isku kulmi doono bye bye peace and love inta muqaalkan muqaalka xigna iskula kulmi doona sidaasi nabadgelyo